intaa kadib horta in badan oo filaysay inaan maanta cadhaysanahay oo cadhay iga filaysay raalli baa iga ahaanaysay wallaahi raalli baad iga ahaanaysay xilku waa ammaano anu ammaanaan u aqaanaa ammaanada bulshadaa leh bulshadu mar bay ii dhiibatay maantana inay igala wareegaan diyaar baanu ahay raalli baan ka ahay ciddii doonaysay intaa iga filaysay raalli bay horta iga ahaanaysaa intaa marka laga yimaado anu muddo sannada baan joogaa xariirad xariirad anu uma iman inaan ka shaqaysto laakiin runtaa indhii sheegayaa waxaanu imid inaan ku shaqeeyo waxaan joogay meel halkan ka karaamo badan ka sharaf badan ka dakhli badan ka nolol wanaagsan kana buuqyar laakiin waxaan isku dayay oo aan tijaabiyey inaan balmar uun ummaddayda iyo dadkayga wax muuqda oo la taaban karo haba yaraato oo dhibicna ha ahaatay inaan u muujiyo aan uga tego waana ku faraxsanahay inaan maanta wax muuqda ka tegayo intaa marka laga yimaado faysal xaashir ayaale maanta muxuu ka tegayaa markhaataad ka ahaanaysaa waxaan ka tegayaa xafiis shaqaynaya oo ay ummaddu ku soo hirato oo qofka baahilihii uu baahidiisa ka sheegan karo oo habeen iyo dhalaarba la iga helaya baan uga tegayaa bulshada xarrar waxaan uga tegayaa maanta xariirad maamul suuban oo dakhli soo saar leh oo dakhligiisu fadhiyo oo aan anu meel aan ka bilaabo maalintii waan la ah laakiin maanta meel laga bilaabo oo laga sii anbaqaadale baan uga tegayaa xariirad waxaan uga tegayaa shaqaale isku duba ridan oo leh nadiifiso oo leh cashuur qaade oo leh joomitir oo leh maamul oo isku duba dhacsan oo qof walba kaalinta uu qabanayo iyo booska uu kaga aadan yahay uu yaqaano intaasna waan uga tegayaa intaa markaan ka imaado muxuu wareejinayaa faysal muxuu wareejinayaa waxaan wareejinayaa xafiiskan ka soo sheekeeyey oo ama ay taariikhdu qori doonto ilyaas inuu intaa anigu aan keenay uu wax ku soo daro ama sidii uu shalay caarad u gashanayd ay caara u gasho taa berhaal markhaati ka noqon doonaa waxaa kaloo aan wareejinayaa gaadhiga ayna hor jooga waa hanti dadweyne innigaa leh shalay innigaa ii dhiibay gaadhigaas dhammaan waan ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub waxaan kaloon wareejinayaa gaadhigii nadaafadda ee anigu aan soo iibshay ee hawshii iyo hedelkiiga galanay ilaahay uu ogaa rakada adagna aan ka soo saaray oo salliga hor yaalla kicin uun u baahan in la kiciyo ayna talada iigu jirtay rabadaankaasi marka uu baxo ee lacagta ardiyadda ee dowladda lasoo saaro waxa ugu horreeyan qabanaa inuu gaarigaa degmada inaanu kicinno u ahaa isagana aan ku dardaarayo inuu howlqabadkiisa u horreeya marka uu dakhligaa soo saaro inuu ka dhigo war gaarigaa magaalada xashiishka ka qaadaya in loo kiciyo kaasina waan wareejinayaa waxa kaloo aan wareejinayaa oo aan ilyaas ku wareejin doonaa oo aan tusi doonaa gurigii martida oo aan awal gacanta dadweynaha ku jiray ee DRC da aad u taqaaneen oo maanta gacanta dadweynaha ku jira oo gaardiyaan la yaqaano oo dowladda hoose ka tirsan oo mishaar qaata ay u joogo oo u diyaarahun in la qalabeeyo isagana waa wareejinaya waxaa kaloo aan wareejinayaa guriga xanaanada xoolaha oo ay degmada si toosa uga mas-uul tahay maadaama uuna shaqeyn inuu effective ahayn laakiin guud ahaan degmada waxa dhismayaal ka jira oo dhan waxa ka mas-uula oo ay hoos yimaadaan degmada laakiin intaan sheegaya waa intii ay gaarka ay u lahayd waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa kulli aan u fagaaray intan ka ballaadhan baa wax kula wareegay laakiin hadduu dadku inta ka badan yahay wax badan baan odhan lahaa hadalkayga waxaan ku soo koobayaa waa guddoomiyaanu maanta waxaan kuu dhiibayaa oon ka tegayaano hadalkii madaxweynihii hore daahir ayaa la isticmaalaya waar degmo midaysan iyo dad midaysan baan kuu dhiibayaa oon kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullah bismi illaahi raxmaan iraxiim marka hore halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta gobolka madhasaab ku-xigeenka gobolka maayar ku-xigeenka degmada siila iyo xildhibaanada golaha deegaanka waxaa kaloon salaamayaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo haweenka iyo dhallinyarada goobtan ku sugan waxaa kale oon salaamayaa taliyaha iyo ciidankiisa waxaa kale oon salaamayaa macallimiinta iyo ardayda intaa ka bacdi waxa aan leeahay walaalkayga maanta ka tegaya xilkan oo ilaahay uga baryaa inuu xil kaloo fiican aw siiyo aniguna beritoolo waan ka tegi doonaa kursi laakiin inima sheegi karo qofkaani ibedelaya ninunbaa ibedeli doonaa se waxaa idii ballan qaadayaa reex arrada mar haddii aan anigu maanta imiday
إن وح قال الله إذا حرد أينك الشقي ملاس إياه مربيس إن فوضى حيس إن وح قال الله إذا أينك الشقي دد واحد جرى حرد كش على كده جوب دجال هذا دجال لم بتشو هل كي وح لقد بيسلا بالقول يا حرد ما توا لقو دجال لمي برينا دجال كي مرتيس كواس جري مايا واحد راح حرد وديار جلودن إن جد أذهشان أو مستر بلان أن كانوا كدريق دجنائي كدريق بنيجة وعجر هوية أو أمبلاس كوك قلي كري تريق ميل لوك قلي عيلة تري بيا ميل لوك قلي عيلة تري إن جد كا أنفرايو أو أمبلاس سمينتو إن هو سبتال كشقين لا أو شقين دونا بيشن جوده هيك إسوع عثمان يا يجوعان دودي يا يجوكتو بيشن جوده هيك إن لفردو فكلا صدعوا واحد دي سمين دونا جد ذا أبنك كواس الله ما هدول ذا لشقين دونا يبقى قبيالك كبحسن مسك كبحسن وعكروا إذا بلن قاضي دونا ريح حر إن أنسنان يا عدالة إن يقول شقينا إن أنسنان يا عدالة إذا يقول شقينا إن الله تشان يقبلك جراك إن الله تشن دونك هو جراك له، وحكران سمين دونا هدو إلى هيدا، ورضا حريرة كجرا إن لما الجليو وهايذو ما الجليت، أنا يقول لك عشان أيا قبل خير، وحكران بلن قاضي إن شق أبور حرر أنك سمين، ريا حريرة ما توي دقيين لكن تاريخ حرر ما جرنا يا. كون يا سجال بقر يا لبي تضواتن كي حري رضوع يا هيد مال وحصو صارت أو نورد عاد إسكاشة تقصا صارت نورد عاد حري رض مركا لقى صو صار وحال الجنجري بورا ما هي هرجيسة يجويت بال الجنجري ما تينا قلنا دقيقة مص مص صار كرنا نالدي وكم بنا إيب جنكري هود يا رجلوبان كوا جناح سيا حري رض كله إن أي كلون كسيلة صو قاتل ويا كان كنا نونيتو بيجين إن منع تقشاي صو قاتل وهكذا كنا أونيتوبيا ويبينو هدود ديار جلوبان هرمر تقول يعني ذي شيء جي واحد تاي وعبرش هذا القبيلة ده يقولون كات كل دجال يسين وعنو سمين دونا جود مسقى كبحسن والله ده وجهي دونا هو قبيلة ده واحد برتان يبا معلمين القبيلة يبا كحكم برايا وقانت هذا اللي قف كستو دجمل الجوع أنانو معمولا سيدي دولت وغصو شكتي سيدي وغشاكين دولت انا يقول لك عشان يو هجرات قف كاستا هاودي ارغلو انو هرمر او كاكايب قاطع وانا سلامتي انا رحيم انا مرتي شرفتا بدمي كحيك قبلك بدمي كحيك دمي سيلا عقل هذا لاني رضا الحلبان هذا لما نوحيك السلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله. مركل بعد وحويين هالكني أمان يو حاكر أذن من ذي نومت هلا وماير ماير حلف له ورجية وحنا هبون إن ماير كعصبنا لود عيو ماير كي هران اللي سيس بوتيو ولا يرادو حلك وواد وبلية ثيولي وادو داير ثاي هنكع السياسة ديت وحقبة دو حيالتي مدينة ووح مقدة ووح لقرين كرماها een waxaan leeyahay hanka siyaasadeed oo dhalinyartahay meel xir qabtaa laa kaaga dhigo een maayo cusubna waxaan leeyahay een xilku waa wareegto maanta adiga la wareeg faysal bal ka wareegayso barito leeyahay wax laga yaabaa intina nool in nin kale laga yaabaa inuu kale wareeg maadaama ay taasi jirto waxa weeye taariikhdu qofka binaadanka markaa meel masuul ka yahay wax qurux badan inay taariikh qorto isna way iga dardaarana eed ma aha waxaa kula dardaarmaya warbaahinta guna Ilyas wax lagu xasuusto ninki tiir meel ka taaga tiirka lagu xasuusanaya ninki laba geed beeran laba geed lagu xasuusanaya marka adigana xilka Allah ku fudeydiyo taariikhdu ha ku qorto een assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh